yiraahdo mar kale iyo midnimo iyo isbahaysi kaloo la yiraahdo isbahaysiga gobollada waqooyi, maxaad noogu sheegi kartaa arrintan? Waa su-aal iyada kuleeda mug weyn oo iyada lafteed u baahan in aad loo lafaburo oo sida dabarriyaad loo faydo. Laakiin inta hadda inaga khusaysa maanta aynu eegaynaa somalilan ama gobollada waqooyi, anigu waxaan u aqaanaa shanta gobol ee shakaalan. 1919 waa la shakaalay. Shakaalku waa qofka markuu jabo ayaa la duubaa, way shakaalan yihiin. Isbahaysiga gobollada waqooyi iyo mar kale iyo midnimo labaduba waxay ka turjumayaan yani guuxa iyo hukunka iyo cadaalad darrada iyo rafaadaynta iyo diihaalaynta iyo gaajaynta iyo xabsiga iyo waxaasoo isbiirsaday ayaa kasoo dhexbaxay. Waxaan ku horeynayaa marka sababaha arrintan keenay. 1919 wixii ka dambeeyey waxaa la sameeyey ama la yagleelay si ilduuf ah oo aan laga fiirsan waxa maanta loogu yeeray Somalilan. Somalilan 1926 June 1960 waxay ka qaadatay xorriyadda gumeysigii sanad cadaalaha Ingiriiska, dabadeedna 1 July ayay koonfur iyo waqooyi oo waddan qura ah oo hal waddan oo hal dad oo hal diin oo hal dhaqan leh oo uu laakiin laba gumeystay oo Talyaani iyo Ingiriis kala irdhaysanayay oo uu kala xajisanayay ayaa isu yimid. Wax la isku yimid oo laba waddan oo isku biiray ma jiraan, laakiin bidix iyo midig laba xarig ku kala xidhnaa ayaa xargihii iska gooyay oo nasiib u helay inay isasalaamaan. Magaca Somaliland waa magac, marka dhinac laga eego, waa magac cambaaraysan, waa magac ku suntan gumeysi, waa magac ku suntan irdayn, waa magac ku suntan 500,000 oo qof ayaa u dhimatay. taasi markaad dhinac ka eegto in Somaliland magaca dib loo soo boorka looga afuufo oo la bakhti afuufo oo lasoo nooleeyo waxay ihaano ku tahay, waxay dembi ku tahay. 500,000 oo qof oo maanta haddii min hal midkiiba lagu dhufto 120 sano noqon lahaa taran dheer oo malaayiin Soomaali ah ee halkaa ku maqan tahay oo galbeed iyo bariba leh ayaa waxay ku tahay dembi. Marka dhinaca markaad ka eegtana Somaliland waa dhulkii Soomaali, waa ardul Soomaal, ardul Soomaal hadii maanta niga xambeer lagu yidhaahdo Soomaalina ardul Soomaal buu u yaqaanaa. Marka waa teeka dheer bay soo martay. Waxaa la yidhaahdaa koonfur iyo waqooyi waa isku biilay, waxaa la yidhaahdaa koonfur waa baaqiyaantii waqooyi wax la khiyaanay ma jiro. Siyaasiyiintii reer waqooyi ee 5 gobol ee shakaalan ka yimid oo markaa iyagu laftooda kala socday oo kala shakisanaa oo aan waxba isku ogeyn oo kala cararaya ayaa tegay xamar. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee taariikhdu aysan xusin oo aanu hayno inu mar gooniya ka hadlan waxaa ka mid ah Itoobiya inay u milqsanaysay, u jirqsanaysay in gobollada waqooyi lagu daro sidii reserve area iyo hawd loogu daray Itoobiya. Baqdin baa jirtay Itoobiya oo adduunka markaa gacan ka haysato inay liqdo gobollada waqooyi, waa laga cararayay. Waxaan hal mar soo qaadanayaa hal taariikh oo cajaa'ib ah. Shirkii ugu horreeyey ee guddida ama allahu naxariistee ninkii loona jiray maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo axmed kayse iyo xaaji ibraahim nuur iyo cali garaad, yacni saddex ka mid ah shirkii addisababa, shirkii ugu horreeyey xayla salaase la yeesheen. intayna addisababa iman waxay u duuleen muqdisho, waxaa la dhiraandhirinayaa midoogii iyo isutagii soomaaliyeed iyo in soomaalinimadii weli la raadiyo. Shirkaasi waxaa ka horreeyey shirkii uu hogaaminayay ugaas doodi ugaas roble oo ahaa ugaaskii gelabuursi oo xamar tegay markii 1949 ilaa 1950 shirkii waddamadii waaweynaa ee adduunka xamar isugu yimid. arrintii ha noolaata markay dhacday Soomaaliya markii la ogolaaday in la gardaadiyo shirka asagaa waday. Shirkii ku xigay wuxuu ku dhaliyay inay xayla salaase la soo hadlaan. maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo raggii la socdeen sheegay markay xamar tageen way soo noqdeen. xayla salaase anigu waan akhriyey iyadoo af ingiriis ku qoran arkiif yadaytu addisababay taallaa meelo badan oo lagu soo qoray. shirka maalintii la furay qasriga xayla salaase madaxdii soomaaliyeed su-aal buu weydiiyey. wuxuu ku yidhi argeysa iyo xamar diyaarada inteeda ku qaadatay, waxay yidhahdeen 1:15. wuxuu weydiiyey argeysa iyo addisababana, waxay yidhahdeen 4:00. shirkii wuu xiray, wuxuu yidhi xamar inaad kala hadashaan soomaali galbeed waad ku qaldantihiin. maalintaa shirka waa la xiray, xayla salaase laba libaax baa ag joogi jiray.
waxaa la sheegaa labada libaax mid ka mid a allah u naxariistay xaji ibraahim dhigaal inuu u qaatay inaysan nooleen oo kuba sanan oo kalaa uu cuskaday oo nin ka mid uu yuhi cigaalow bi'i waaye baalka wuu dhool yahay iska ilaali uu booday taariikhdooda qoladda waan akhriyaa aniga maalintii xigtay ayuu wuxuu weydiiyey xalisalaasi markuu shirka furay arrintan soomaali galbeed taladeeda aniga ayaa iga go'daa waana inaad aniga wax iga weydiisaan xamarna anaa idinka xiga waxaan idiin soo jeedinayaa in reservil area iyo howd oo aniga gacanteeda ku jira gobollada waqooyina aad halkan aad keentaan waxa weeyaan waa aragtiyihii gaboobay ee foosha xumaa ee uu ka dhaxlay mililiqii koowaad iyo kii labaad iyo detros iyo weligood socday ee ahaa sayid annaga oo ah waxa madow iyo soomaali marka arrintani waxay soo gurya fadhidaba waxay gorbaba soo martaba burburkii kadib 19-kii shirkii burca la leeyahay waxaa ka soo horreeyey waxaa ka horreeyey shirkii qaaxo oo 8 qodobaan hayna wixii lagu soo heshiiyey oo jamaadii snm ay markaas shirkaa wadatay shirkii balagubadlaa ku soo xigay shirkii burcaa ku xigay markaa burca laysugu imanayo waa mar ummaddii kala haaday oo la baaba'ay oo beeyadku meel walba yaallaan shir markaa dad maskaxda iyo maankooga fadhiya dad nayaayiro iyo naruura sugaya dad ifafaaluhooga fiican yahay ay qabteen ma aha waa shir loo qabtay war sideen walaahooga iyo dhuljiifka iyo darbijiifka iyo daydayga sideen uga badbaadnaa buu ahaa goorama shirkii lagu qabtay 19-kiina waxaa la yidhahdaa shirkaasi isagana wuxuu ahaa shir il duuf sababtoo ah beelihii walaalaha yare sheekh saxaaq ee is dilay oo berbere iyo qurxo iyo shiikh meel walba meydku sida u yaallo la is aamini waayey 22-kii oday ee gandaha ahaa ama guurtidii gada guursi waa kuwii u baxay ninkii ugu horreeyey ee nabadda markii la qaadayay u dhinta wuxuu ahaa nin gada guursiya oo dheeda cali faarax sayax allah u naxariisto wuxuu ahaa nin ganacsadaa khayr iyo gadiid ninkii garanaya xamar raggii waaweynaa ee ganacsadoo ka mid ahaa waxa weeyaan wuxuu ahaa siyaasi wuxuu ahaa cabqari wuxuu ahaa nin wax badan oo berbera inta lagu dilay isagoo la socda odayaashii gaarigiisii la qaatay ilaa maalinka maanta lagmaha wuxuu u go'ay uu u godgalay nabadaynta dadka gobollada waqooyi 12-kii kale ixmeynan orane geeddigay wadeen shiikh bay tageen burxay tageen way buuban tahay odayr ee burxaa wuxuu yidhi weligay kuma fakerin buusibaa dantaada adiga dhiiggaaga joojin doona waxay meel soo marto edabursigu xaq baa loogu lahaa inuu dadkaa dhex galo oo dhiigga walaaladood uu joojiya xaq baa loogu lahaa laakiin xaq looguma lahayn odayaashaasi xaq looguma lahayn inay aasaan aayaha ubadkooga iyo ayatiinka dambe inay aasaan xaq looguma lahayn laakiin dhiigga reer sheekh sax inay joojiyaan ay dhex galaan waa xaq baa loogu lahaa waajib saaran buuma ahaa shirkii boorama maxamedo waxaa ka qayb galay 700 oo irga ah 150 guurti baa laga soo saaray qabiil kasta waxaa la sameeyey iskuulka shaacale jowhar aqal gooniyaha la siiyey 6 bilood bay fadhiyeen waddanka waa burbursan yahay lacagi ma jirto hay-ada ma jiraan waxba ma jiraan dadka reer awdal hooyada caanaha ken hooyada xaabada ken midda kabarka beellase la fadhida aabbaha xumaaniga ah waxa laga soo guray ayaa 6 bilood halkaa lagu quudanaya berbel waxay halab galeen argeysa waraabaha dadku ku xuliyay burca warkeeda daa way kala buurtay meel la aadaya ma jiro dadkii badidood waxay ku jireen kaamo boqor iyo xarshe iyo dul cad ayay ku jireen reer awdal waxay ku gabraarteen inay arrintaa jilbaha u dhigaan laakiin mid baa dhaaftay 150 guurtiga ah iyo 7 yani inta kale ka soo hadlay waxaa dhaaftay maalintaas in ummadda loo jeexo wax dab ah oo la kala dhexlo oo maanta loo qaayo in loo jeexay ahay laakiin reer awdal waxaa loo sheegay in la heshiisiinayo beelihii reer sheekh saxaaq ay islaayeen laakiin beelaha siyaasiyiintoodii waxaa balanbiiga uga ahaa miiska hoostiisan u yaalay waxa maanta socda waxa maanta socda ayaa maalintaa la unkay waayo haddii maalintaa la doonayo dowladnimo iyo waddo dhab ah iyo meel loo socdo iyo mustaqbal maalintaasa waxaa la samayn lahaa hannaan qurux badan oo la kala dhaclo oo walaalnimo ah oo wax la kala goosto oo wax laysu hambeeyo oo wax laysu xeeliyo laakiin balan b baa jiray reer awdal markaa waa la dagay iyagu markaad iminka weydiiso waxay gooranayaan innagu dowladnimo arrinteennu ma ahayn waxay ahayd bulshadan walaaladeeda inaan heshiisiino laakiin waa lagu guuray waa halkii banaadirgeeda marka waxaan ka wadaa xaaladdu maalinba heer bay soo joogtay wax badan baa ka dhex saaraya
ariga badan oo urbutaalo iyo uruga xambaarsan baa jirta, dad badan baa u soo dhintay, gumaad baa jira, guurtidaa baxday, rag badan oo la sumeeyaa jira, oona hayna diiwaanadooda wax badan oo aysan taariikhdu ay sheegayso oo aynan u turi doonin oo aysan u naxaynin ayaa jira. Ibraahim Cigaal shirkaasi markii halkaa lagu qabanayay gadabuursi hoorweyntiisi siyaasiyiintiisi waxgaradkiisi bud or waxaa loo qaatay dhangad hal nin waa loo diiday inuu shirkaa ka qayb galo. Odayaal ka socda awdal iyo beesha reer Sheekh Saxaan iyo beelaha kale walaaladeena ee Harti ee Wasangeli iyo Dhuubahante iyo beelaha kale ee Gabooye iyo beelaha kale waa la wada joogay. Waxaa meeshaas isku hardiyay odayaal masaakiin ah oo arrintoodu ay tahay gar rag loo kala noqo, wiil iyo gabar isqardoofay, beer iyo qoon iyo arrimaha rag ku yaqaanay iyo waxaa is horfaristay Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaal oo 76 dowlad soo shaqaynayay inaa Cumar Cartaan joogay, waxaa joogay Ismaaciil Cali Bakar baa joogay, waxaa joogay Jaamac Yara joogay, waxaa joogay rag aanan dayn maanta iyo kuwa maanta jooga ciidda ka baqa. Raggii gadbuurse dhagad baa looga saaray dadkii markaa odayaasha ahaa iyo waxaas hor fadhiistay siyaasiguna garba garbaa siyaasigu u baahan yahay ninka shaxda la yaqaan, ninka xariggiisa furi kara, ninka arrinkiisa meel dhigi kara, ninka oo waxay u qarsoon sheegi kara. Shirkaasi Boorama waxaa la yidhaahdaa waa shirkii dhibaatooyinka dhan maanta jira isagana lagu unkay. Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin abqari ah, waa nin maanta baxay laa unaxariisa isaga inta kaleba, waa nin maskax badan ayuu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa sabankaasi ama beesha reer Sheekh Saxaan xilligaa dadkii jiray ilaa maalinka maantaaba maqaamka siyaasadda marka laga hadla ninka ugu weynaa oo ugu awood badnaa ayaa lagu tilmaamaa. Ilduufyada meesha ka dhacay Barufeso waxaa la yidhi nidaam baa la samaynayaa, waxyaabo badan ma hoos gelay laakiin duwanduun marayaa. Waxaan rabaa marka inaan xuso, waxaan rabaa inaan xuso magaalada Boorama gobolka Awdal meesha keliya nabdoon bay ahayd ee adiga ugu badnaa ee adduunka waa hay-aduhu meelaha dhibaatooyinka ka jira hay-ada quutaa jira oo ku nool ICRC iyo International ala Red Cross yacni ama Faransiis ahadaan ama Isbiriish ahadaan ama Jarmal waxay doon ahaadaan hay-adahaas oo halkaasi fadhiyeen. Dowladda Ethiopia waxaa u fadhiyey markaa idaba u fiirso dowladda Ethiopia 99 nin Soomaali ah oo hadda aan sheegay oo maanta jooga oo dhibaatada waddankeenna ka jirtay wiil gobolka Awdal qayb ku leh ayaa oga mas-uul ahaa shirka u fadhiyey. Faransiiska laba diyaaradood buu keenay oo raashin ah uu Boorama soo fariisiyey markuu shirka soo dhigay. Waxyaabo badan iyo ifafaalo badan iyo ujeedooyin badan ayaa isbarkana. Waxaa la filayay Soomaali oo dhan meesha laga dib urashada looga samayn karo oo laga unki karo oo mar dambe laga bakhtaafufi karo inay Boorama noqon doono ismaha halkaa ka soo baxa ayaa la filayay. Laakiin arrintu waxay noqotay yacni olay yacni nin kiish wax ku sugtay noqotay marka dowladnimo iyo sida caruur sheegaya hay-kalnimo iyo in wax la noqdo iyo in Soomaali la isu keeno ujeedadu ma ahayn. Hadalka ay gunaantiisu wuxuu yahay rayaala yimid rayaalana de waxa weeyaan de geeridu ku yimid geeridu markuu ku yimidna haddana de waa la doortayo de waxa la waxa weeyaan waqtigiisa iyo waayihii saddex calaf buu lahaa calaf waxa la calaf diin qoraya ma qaado riyaalan inama jecleen laakiin calafkiisa siiyay inuu madaxweyne noqdo
dabadeedna riyaale waxba kama bedelin arrintii waxa weeyaan dogobyuhu sii saaray siilaaya yimid siilaaya wuxuu ahaa nin cabqaraya oo xariif ah oo fahansan sida soomaalida wax loola xuno iyo caalamka nidaamyo iyo shuraacyo badan buu bedbedeshay waa tii loo furay dee ila dhaqaale dee qasabada ayuu nuugayay arrintii berbere iyo howlo badan baa yimid waxay sidaa ahaataba ummaddu way sii kala irdoobaysay gobollo sii bakhtiyayaa jira noloshu siyaasadda ninna wuu sare u kacaa oo wuu duulaa sidii gantaalka ninna wuu hagaasaa oo baaba'aa oo maquurtaa oo waxaa ka soo jeeda dee il yar ama dheg yar baa ka soo jeeda gobollo waxaa jira marka sii hagaasiyay ilaa maalinka maantaana sii hagaasiyo dambe sii noqonay imaka waxaa yimid ninka la yidhaahdo muuse biixi cabdi oo dowladda jabuuti ay u aragtay inuu yahay nin ku soo bixi kara ama awaamiirtooda muuse biixi jaceyl reer somalilan omuna iman dowladda jabuuti iyo heshiiskii ka dhexeeyey ayuu ku yimid waxaana la diidanaa inuu yimaado sida rag badan oo kale oo isla beeshiisa ah oo dowladda jabuuti ay u arkaysa laba qaybood qaybna waxaa loo arkay niman xagjira qaybna waxaa loo arkay inay yihiin niman awaamiirta ka soo horjeeda ayuu ku soo baxay ina uu siciid ayuu ahaa ninkii dhaqaalaha ugu badanna oo ku soo baxayna loogu soo diibayay hadalka murtidiisa waxay tahay dadka reer waqooyiga ah laba arrimood laskuma helayo reer waqooyi baynu nahay ama somalilan baynu wada nahay iyo jees ayaa shalayna jees baa noolaa inta kale sadaqada ku baxaysay maantana jees kale oo diihaal iyo iswato hanfi ah ayaa haddana iimo haddana intii baa la xaalay berri jees kalaa ballansan marka warma somalilan baynu nahay oo dad wax wadalahoo gees ilaa gees wada degan oo labaiyo toban beelood baan degan somalilan labaiyo tobankaa beelood ama labaiyo tobankaa qabiil baan wax u qaybsannaa mise maalinba reer baynu naa suujinaa marka waa in la galo heshiis ah okay darnaad reer baa la quudinayay maantana reer baa la quudinayaa berrina reer kalaa kusoo jira kiyuga marka reeraha kalena ee hallo oo ha sugaan maalintooda waa iyoga sugaan ama aanan ahayn walaahooga iyo riwaayadda way dhammaan marka waa taariikh guud oo nimidun ka soo qaadayo marka intaan intaas kale dad waayahay somalilan waxaa tiri laba iyo toban beelood baa degan manoo kale sheegi kartaa laba iyo tobanka beel laba iyo toban way ka badan yihiin laakiin dee inta badan la sheego meelaha somalilan dego waa dad badan baa degan dad waxaa jiro aanan la xusin waxaan doonayaa inaan sheego wadaniyaddu inaad xil hayso un maaha wadaninimadu adoo wadaniya oo deegaan oo dhulka degan ayaadan xil hayn karin meelo aan xil hayn baa jira oo wadaniyiina oo dhulka degan laakiin waxay u muuqan laayihiin dhaqanka soomaalida noqotay ninka wasiir leh unbaa la yaqaana inuu waddankan leeyahay ama dee madaxweyne ama madax weyne meelaha waddanka degan inta badan waxaa la sheegaa urfbahan te bursangeli isaar gursi ciiste gagooye ayaa la sheegaa dhulka waxaa degan madigaan baa degan gurguraa degan akishaa degan geri baa degan mareexaan baa degan magaadlaa degan ogaadeen baa degan cayl oo habargidilaha degan iyo kuwo kaloo kasii badan dir waxaa degan nimankan gaadsanta qaybaduna ka mid ahata gobolka sanaag la yidhahdo ilaa iyo sagaal beelood baa wada degan oo soomaaliya oo walaala ah oo laakiin haddana aanan isu kala saarsaarin ardaayadaasi ama reeraha kalihiin laakiin reer sanaag laisku yidhahdo sida dadka sida reysailax oo kale laisku yidhahdo beelaha aan soo tiriyey waa dad isdhalay oo dee william tigii ah oo ilaahay isbaday laakiin inshuransiyo ama caymisyo kala gedisan baa la geliyey waxay ugu go'een oy u waayeen xaqooga caymiska ay ku jiraan ee reer hebelka ah ayay u waayeen laakiin waa wadaniyiin wax kula dhulka hadda tusaalada usoo qaato degmada gabiley oo kale degmada gabiley oo ka tirsan gobolka waqooyi galbeed oo laakiin maanta la yidhi waa gobol deg baa la yidhi waa gobol anigu haddii gobol noqonayso ma diidani laakiin cadaalad darrada degmo gobol ma noqon karto gobolkay arrintiisna way noo dambaysay laakiin barnaamijka noo wada dadkaasaa degan meesha meelaha tusaale ahaan gabooyaha lagabooye meelaha gabooye waa beelo degan shanta gobolba waxaa degan meesha iyo xar la yidhahdo on ilaabay waxaa degan yibraa degan waxaa degan dadka daamiyiinta la yidhaahdo meelahaas una dadku dee gabooye u yaqaanaa meesha tumaash oo kale hadda meesha tumaal oo kale berbere xoog u degan oo shiir degan oo argeysa degan goorma degan meel walba degan
dadku magaca tumaaladu waxay u yaqaanaan gabooyo bay u yaqaanaan, laakiin waa beela kala gedisan oo waayaha iyo waqtiga adag iyo dhibaatada iyo rafaadka loo geystay ayaa isu muunad ekaysiiyey, ayaa isu qaab ekaysiiyey. Cadaalad darradii maqariyo lagu hayay ayaa yaan meel ku wada shubay oo dadku hal magac bay u yaqaanaan, laakiin waa dad magacyo kala gedisan leh oo soomaaliyeed oo waa sidaa. Okay, runtii waa wax aan aqoonaan kororsano weeye aniga iyo dadweynahana daawanaya, weynta soomaalidana daawanayso, inaan is update garayno inay ku nool yihiin qabiilo badan, bulsho aada u fara badan waqooyiga anagu waa u naqaanay afrika le inay ku nool yihiin. Waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, markaan kasoo tagno waqooyiga somalilan ahaan, imise gobol baa somalilan, waa imise gobol bay ka koobantahay? Somalilan marka la leeyahay, horaan u sheegay ma sida dadku ay jecel yihiin mise sida xaqiiqda, waa labo. Waxaan jeclahay xaqiiqda waa kale. Somalilan inta lagu magacaabo sheega maanta inta gobol. Somalilan waa shan gobol, waa shan gobol iyo gobollo lagu sii hoos muujiyo. Shanta gobol waa shantii gobol ee qarannimadii Soomaaliya markay guurtay, shantii gobol ay ahayd inbaa Somalilan ah. Dastuur ahaan markaad eegto imika dastuurka 99-ka qodob ee maamulka Soomaaliland lagu dhaqo, shantaa gobol ayaa la aqoonsan yahay. Shantaa gobol waxaa jiro kuwa xaal mastuur ku nool oo aan la aqoonsanayn, laakiin nin la u doobiyey ah oo dee ninka ayaa markaa midida daabkeeda ayaa u nool. Markaa shanta gobol waa Sool iyo Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdab. Waqooyi Galbeed, allahuma xasi maxamed xaji ibraahim ilaa shirkii buurma kadib wuxuu yidhi berbera ayuu wuxuu u bixiyey saax, wuxuu yidhi waa gobol, waa degmo. Degmo ayaa waxa uu yidhi waa gobol. Dadkii markaa joogay siyaasiyiinta lahaa iyo odayaasha lahaa in laisweydiiyey ahayd degmo sidee gobol u noqon kartaa, laysma weydiiyey, waa la liqay. Duduub baa arrintan lamiro daray, duduub baa lagu liqay, ayaa lagu laqaaday, waa la liqay. Marka berbera markay gobol noqoto, gobolku waa inuu baaxad leeyahay, waa xad leeyahay, oo tiro leeyahay, oo wax soo saar leeyahay, oo degmooyin leeyahay, wixii dhan lama aadin. Degmadii baa layidhi waa gobol. Waqooyi Galbeed, maadaama degmo laga jeexay Feedhag Waqooyi Galbeed oo bad dibliba ah, ayaa haddana waxaa layidhi maroodi jeex baa waxaa loo bixiyey Hargeysa iyo nawaaxigeeda, dabadeedna Feedh kalaa laga jeexo layidhi Gabiley. Gabileyna waa degmo kale oo Waqooyi Galbeed ka tirsan. Dhulka degmada Gabiley ay fadhido ama ay maamushana boqolkiiba 50 waxaa degan beelal yaala beelaha baxa Samado oo gada Kursiga, boqolkiiba 40 haddii noqoto Caata, Agabar, Bus, Ilinta Weyn, Ilinta Yar, Kalabayn, Wajaale iyo meelo fara badan. Laakiin maanta gobol degmadaasi gobolka laga dhigay, beelaha baxa Samado dhulxaadna kuma leh, iskada wax kale nin dhulxaada xataa kuma leh. Inay ku yeelan waayaan iyo maxay ugu yeelan waayeen waa arrin iyaga u taalla ama dee dadka deegaanka u taalla. Gobolkii Waqooyi Galbeed ayaa maanta waxaa loo maamulaa, loo maareeyaa agaasimaa dhaqaale u helaa, kobicin mashaariic u helaa. Saddex gobol, hal gobol baa saddex gobol mashaariicdooda helo: Berbera oo gobol ah, Maroodi Jeex oo magaalada Hargeysa, Gabiley oo degmadii Waqooyi Galbeed ah. Saddexdaa gobol ayaa maanta waxay noqdeen marinka mashaariicda, marinka wadooyinka, marinka horumarka. Horumarkooga iyo baraarahooga iyo mashaariicdoodu waan u yahaanaynina, kuma diidanin, laakiin suurtagal maaha gobol inuu saddex gobol inuu laba gobol oo kale ka dhex baxaan. Gobolladii hadda bariga sida Sool iyo Sanaag iyaga waxa weeyaan wara, yacnii bisadaha jiidanaya lagamaba hadlaba. Burco oo mar dhexdaasa la eegi jiray ama Togdheer iyadoo warkeeda daa, Awdalna magaalaa nool, Awdal magaalo keliya nool, inta kale sida gobollada bariga oo kale weeyaan waraabaha wariskadaaka waa Hebel, waraabaha lagaa horjooga oo bisada lagaa horjooga oo waxaa lagaa horjoogaa Beyda iyo Barsaska, inta kale laguma nool. Marka arrintu waxay isugu soo biyashubatay anna haddaad adigu shalay qanjiirisay oo shalay waxaagay yig tiri anna maanta intayda qaadanaya. Marka xaaladda halkaas ku socota mar kale iyo midnimo, midooda gobollada Waqooyi waxa ay ka dhiidhiyaan ama ay ka qaylinayaanna waa taa oo weliba ay ku siyaaso ay ku lingacan tahay oo ay ku dhex jirto
dhibaatada weyn ee geeska afrika iyo isbedelka ka dhacay dowladda etoobiya oo iminka mar dhow iyada oo u iman doonaa mijaha soo fidsan doonta maalin dhow ayaa iyadana kusii hoos jirta imaaraadkii carabta oo masiibo ah oo soomaali doonaysa inay waslad waslad imaaraadka carabta iska dhigaya gumaysihii ingiriiska soomaaliya ma qasla dhex socdaa uu raba inuu kala guuguuyo iyadana way soo socotaa marka imaaraad iyo etoobiya marka berbera iyo hargeysa iyo magaalada la yaalo gebile iyo wajaale waa intaa inta la doonayo marka inta kale silig baa soo socday inta kale in lasaga xiro siligii maraykanka uu trump sheegay ayaa soo socda marka intaan siligaa la xirin ayay qoryahani mar kale midnimo iyo dowlada waqooyi iyo in kaloo badan ayay doonayaa inay ka diidiyaan okay waa gartay gobollada xaggaasaa kaga baxnay somalilan marka la yidhaahdo xukuumad ahaan u ahaa xukumo qolo isku sheegta s n m macnaha maxay tahay s n m adoo soo koobayo s n m bal nooga sheekay s n m maxay tahay mowqifkeedu muxuu yahay s n m ma qabiil ba ma hal qabiil ba mise waa aragti guuda dad badan ka dhexayso horta niyow waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin wakti dheer in la geliyo waa qodob s n m waa maxay kama dhammaanayna xaawa dhan waayo s n m dadkii abuurtayna waxbay u yaqaanaan dadkii loo abuurtayna waxbay u yaqaanaan marka waa inaynu labadoodaba laakiin s n m iyo leeliddeeda iyo samaynteeda meesha reer sheekh isxaaq baa iska lahay waxaana ugu tunweynaa uguna badnaa toddoba ka mida hogaamiyaasheedana ay ahaayeen gaar ahaan garxajiska reer kaniida maanta milihii s n m loo abuuray markaynu runta ka hadalno waxba kama jiraan dadkii s n m-ta sheeganayay ama dee kaadiha ma ha usoo cabaan ama dhib badan ha usoo maraana waxa weeyaan cidna wax ma weydiiso s n m marka waxaa gowracay horey baan ooga sheekeennay laakiin s n m meesha lagu gowracay ee lagu dabxay waxay ahayd markuu ina cigaal xil ka qabtay ina cigaal wuxuu aaminsanaa s n m inaysan wadi karaynin hannaanka wax isku wadka bulshada gobollada waqooyi marka wuxuu yidhi s n m meesha kama shaqaynayso muuse biixi oo s n m ka tirsanaa iyo ninkii la yahdo siilaayo oo mar guddoomiyihii soo maray labadaba hangool buu isaga qabtay dibadmeer bay ahaayeen dibadday ku noolaayeen mayna soo habisan jirin inay xataa hargeysa yimaadaan waayo wuu yaqaanay hannaanka wax isku wadka gobollada waqooyi inaysan karaynin wuu ogaa marka s n m waa maxay daatir s n m horta beesha reer sheekh isxaaq baa samaysay afar iyo siddeetankii waa taariikh dheer waxyaaba lagu dhaqo ujeeddooyinka loo abuuray waxa heerkay soo mareen waa taariikh dheer marka arrintu saasay ahayd laakiin inay haabtaan mar dab kale markii laga guuray hannaankii cabdiraxmaan cali cabdiraxmaan cali cabdiraxmaan tuur madaxweynihii ugu horreeyay somalilan isagana ahaa guddoomiyaha s n m heshiiska wuxuu ahaa shirkii ka dhacay qaaxo intaan la soo gelin burburkii dowladda soomaaliya marka ay rafaalaheeda muuqday deegaan la yaalo qaaxo oo ku yaala etoobiya ayaa waxaa lagu galay shir siddeed qodob baa laga soo saaray siddeedda qodob lafteedaynu ka dhammaanin xaggaan dhiganayaa balogubad laa la yimid s n m marka wax raaca oo aanan ahayn beesha reer sheekh isxaaq dadka ugu magaxweyn waxaa ka mid a cabdiraxmaan oo cali oo nin samaroon ah way jireen rag kale oo raacay oo gobollada koonfureed u dhashay oo u dhashay ilaa n f d soomaali galbeed bari laakiin gudaha marka runta laga hadlayo wax macquul ah ama la garanayo maanta ninkaasaa ku jiray ujeeddooyinka marka waxay ahayd markii hore in ummadda soomaaliyeed laysu keeno dowladdii soomaaliyeed lala dagaalamayn meesha laga saaro sagaal iyo sagaashanka qodob ee dastuurka s n m waan hayaa meelna kagama jirto inaan go'ayno cabdiraxmaan tuur shirkii boora marka xilka laga qaadayay maalintii xilka laga qaadayay sagaal maalmood baa u harsanay markuu xilka tirinayay wuxuu yidhi gaari buu wareejiyey wuxuu yidhi shan gaari baa isoo martay intaan xilka hay labada sano afar waa laga xoogay buu dayday baa iga qaatay oo waa yani isagii waa farax jira ku baxsaday kan shanaad baan hadda ii badbaaday cabdiraxmaan muunan aaminsanayn inuu waddanka la kala gooyo laakiin ujeeddooyin qarsanaa oo shirkii qaaxo muuse biixi iyo siilaanye iyo rag badan oo dacalo guray iyo rag badan oo lahaa ninka la yidhaahdo maxamed xaashi iyo ninka maxay hebel ciise ninkii la yidhahdo iyo rag badanoo noocaasa shir waxyaaba u qarsoonaa baa jira dabadeedna waxaa dhacday markii la isugu yimid halkan shirkii boorama markuu bixiyey waxaan ku tusayaa ujeeddada dhabta ah gaariga markuu wareejiyey sagaal cishe u harsanaed xilka reerkii reer sheekh isxaaq intaa isdilayaan
dhiig meel walba hawdahayo wuu duuray cadisaba wuu tegey shirkiyo socdo xamar buu tegey isla markiiba wuxuu ku dhawaaqay wax somalilan leedinaysan jirin haddii marka mabda ay tahay somalilannimadu hadday mabda tahay hadday himilo tahay hadday howl wadanimo tahay hadday hiira tahay hadday tahay in dowlad la dhiso taama dhacdeen wuxuu noqon lahaa nin laga adkaaday oo dabadeedna yidhaahda waa laga adkaaday siyaasada laga adkaaday marka dalanteed baa jir waxaa layidhaahdo waxaa jira ceeryaamada ceeryaamada markadaa la jirto oo wax qurux badan laakiin cadceed yaroo ku dhacdaa ka adag way xif bay gurbigeeda way kala tegaysaa nidaamkan marka wuxuu ku dhisan yahay waa ceeryaamo ceeryaamadii waa marka maalin walba dadka humaag ahaan u horimanayso marka s n m marka laga hadlayo dadkii xaqa u lahaa xataa s n m dadkii ahayd inay s n nimo ku gardaaqaan dadkii ahayd inay s n nimo wax mashaariic loogu qabto bannaankay ka joogaan raggii dibadgalka ahaa ee bannaanada joogay ama basaasiinta ahay labada yani labada dhacba u shaqaynayay raggaasaa maanta ku soo booday meesha waxayna ugu soo boodeen waxyaabihii u qarsoonaa marka s n m lafteeda maanta farteeda dhexda ka qanisay anigu south africa waxaan kula kulmay rag dhallinyaro ah rag lugaha fulfulaaqeen oo googo-een oo dixiri galay ayaan anigu south africa ku arkay oo ka mid ahaa raggii mujaahidiinta ahay dagaalamayay oo yidhi haddaan saan moodayno soomaalinimadeena iyo dhibaatadeena iyo dagaalkeeni waxaan ku yidhi sidaan maxaa kuu galay sidaan waxaa ii gala wuu yidhi dee wuxuu yidhi waan ka tiiraanyoodaa gumaadka iyo waxa aan sameeyey iyo dadkaa laayay iyo markaa soo xasuusto waa gartay marka waxaan ku sheegayaa s n m ta xataa budheeda dadkii loo tirinayay maanta bannaankay ka joogaan oo u badan meesha garxaajis abriyunis iyo ciida kale ha u badnaadaan laakiin raggaa maanta meesha jooga waa mashaariic waa arrin waa aynu yacni wixii haynoo noqdaan dad iyaga un wax la weydiiyo dadkii kale waa la gaajeeyey waxaa la yidhahdaa ninka caydha xanta lagama qaso gobollada waqooyi dadkii gaajaa lagu dilay keenaa la wadageliyey salaadiin baa la samaystay siyaasiyiin baa la samaystay qofka marka uu xilka hayana waa nacam leh markuu bannaanka joogana waa diihaal waa diihaalaysan yahay dambas baa saaran wuu ku forxun yahay wuu basaasan yahay marka haddana wuxuu sugayaa in maalin kale loo yeelo marka dadkii noocaasa laga dhigay gartay okay waa gartay gobolka awdal do waxaa ka socday dhulal iyo meelo badan oo laysku haysto soomaalilandna waxaa cad muddo dhan socotay in meelihii dhulkii dowladda ee lahayd mar hore shacab gacanta loo geliyay marka maalmahan waxaa socoto gobolka awdal magaalada boorama buuraha ku hareereysan in la yidhi waa dan guud oo dowladda soomaalilan baa la wareegtay dan guud ahaan buuraha iyadoonan buurihii waddanka maadaama gobollada waqooyi aad u buuru badan yihiin buurihii kale iyadoo laga hadal maxaa keenay maanta in la dhaho buuraha boorama dan guud baa lagula wareegaya haddaad arrintaa waa sax weeyaan waa su-aal mugmenayn ku dheera dhowr arrimood baan u kala qaadayaa horta wax dan guud la yidhahdo ma jirto dan guud waxaa abuuri kara waa hal abuur ka yimaada dowlad iyo haykal iyo nidaam ayaa dan guud ay ka timaadaa meeshan koox iscaashaqday oo uu horay hadda ka hor sultaan sulaymaan cali ismaaciil sultaanka uu ku sheegay wuxuu yidhi waa lugjiid iyo naasjiid dowladdii nimankii la oran jiray siilaanyo wuxuu yidhi waa naasjiid iyo lugjiid waa mid gabar ka qaba iyo mid ay gabaray dhashay kuwana waa la mid nimankan waa niman iscaashaqay wax dowladdeeda ma jirto dan guudna ma jirto gobolka awdal ayaa daraa ku dhacday waxaa u xanaqaaday oo u kacay siyaasiyiin diihaalaysan oo aanan la socon waayaha iyo adduunka waxa ka socda waxaa u xanaqaaday siyaasiyiin uljiif ah oo diihaalaysan oo ku naban gidaarada ku naban oo meelaha laga soo qabto ayaa u xanaqaaday awdal nin karmeedkeedii iyo haldoorkeedii iyo waxgaradkeedii wuxuu noqday mid baxsada mid la dhufaano mid la cisilgooyo iyo mid la gaajeeyo oo keeno ku jira oo marka la doonayana dadkiisa lagu diro marka la doonayana madaxa loo salaaxo marka la doonayana hargeysayntii meelaha la geysto laysku sawiro ayaa ka soo haray awdal gaar ahaan boorama waa mashaariic socota in la shiiqiyo gobolka awdal oo degmadii saylac la baabi'iyo oo lugayo la baabi'iyo lix meeladna waad ogtahay way deldelan yihiin baki sidaa looga guuro dila iyo magaalo cad iyo idhanka laga guuro boon iyo qulujeed iyo garbadadar iyo xariirad
iyaguna laga soo guuro oo ay noqdaan reer awdal dad hal magaalo degan. Waa mashaariic soo socotay oo aynu hayno qorshahaasi in badan soo socotay oo mar kale aan ka hadli doono. Waxaa loo samaystay hayin, niman hayin ah oo biyood ah. Biyood waxaa la yidhahdaa ninka jileecda sar iyo baxsi gurayada ku dheer. Baxsi gurayada waxaa la yidhahdaa ninka tolkii u xaliya badan. Niman baxsi guraya iyo biyood ah ayaa la samaystay tan iyo ina ciyaar maalintu joogay. Hal nin oo karti iyo raganimo iyo garasho iyo himilo leh oo reer awdal ah oo Soomaalila ka qaybgalay ma jiro. Hadduu jiro aniga hay hor yima. Nin kastaba laba siyaabood bay ku tageen. Xildhibaan ha noqdo, wakiil ha noqdo, wasiir ha noqdo, laba siyaabood bay ku tageen. Dhaxal in looga dhinto adeerkii oga dhintay ama walaalkii ka dhintay ama in adeerkii oga dhintay iyo in gidaarka laga soo qabtay. In badan oo ka mid a kuwa wasiirada shaytaan weydiino su'aalo waxay ku muusanaabaan anigu reer awdal ima dooran siiraanya ay soo doortay ama muuse biixba ay soo doortay. Markaa nin gidaarka laga soo qabtay argeysa isagoo daanduusan oo diihaalaysan oo hawadaa socda oo darambaabi a nin laga soo qabtay gidaarada argeysa reer awdal waxba ma aha. Nin ay reer awdal soo doorteena ma jiro. Daa ay rayaalan reer awdal maysan dooran. Cabdiraxmaan Seelixiyo imika joogana reer awdal maysan dooran. Nin walba wuxuu ku joogaa ogolaansho laga ogolaaday meesha yale dee looga taliyo Soomaalilaanta ee aqalkan morgan ee imika Muuse Biixi uu joogo ogolaansho halkaa looga ogolaaday iyo maxaa la yidhahdaa idmid la idmay ayuu hadda meesha ku joogaa. Buurahan iyo waxaa la farataysanayana qodob kale waxaa keenay mashaariicdi beenta ahayd ee Imaaraadka ka socotay ee Scandinavianka lacagihi ka imanayay dowladda Ingiriiska lacagihi ku bixinaysay iyo RRU-da qoladan la baxday dadkaan laynaa yidhi lagu siinayay mashaariicdii socotay ee xamarta ka timaado sida tooska argeysa u imanaysay wixii hawada wixii badda kalluumaysigii wixii baa xidhmay. Bolood bolood baad maqashaa in reerihii masaakiinta iyo caruurihii boloodyo lagu haysto argeyso taaka in leh oo meel oo bannaan ma jirto iyo gobolka Maroodi jeer awdal marka buurahaasi moodi la yidhaahdo ee gobol degmada Bakki iyo gobolka Awdal waxaanu ognahay in la keensaday jeeras xilligii wasiilaadi joogay. Wixii ka dhacay kama hadlayo oo 500 oo neef ayaa maalin raax ku yiri oo ku go'ay intaasoo qof baa xanuuna kasoo gaareen markii la daruuriyey macdantaasi wixii meesha ka yimid. Buuraha Libaaxley oo ah Libaaxley buur uu kasoo jeedo madaxa Cabdiraxmaan Seelixiyo madaxa xafiyeenka wixii ka socdaan ogeyn. Meesha la yidhaahdo Toqoshi oo xadka Jabuuti ah ama dooxa Bari sida aan idhaahdo waxaa laga qodaa ilaa maalinka maanta ciid oo ay dowladda Jabuuti shirkada ka diiwaangashan Jabuuti iyo Hargeysa Hargeysa mashraayad ay ka qaataan laakiin Jabuuti bay ka diiwaangashayyihin halkaasaa laga guraa. Dhulkaasi wuxuu noqon dhul lama degaan ah dad daawato amaad qaranto waad yaabaysaa. Marka mashaariicdani haddana taasaa horta sababtu ay salka ku haysaa waa meeshii la doonaya in wax laga raadiyo. Dan guud marka laga hadlayo saa hor u sheegay dan guud waa aragti dowladeed waa aniga dan guud waxaa ahaa yacni public propertyga dan guud waxaa wada ahaa cisbitaalka meesha baak ee dadku isugu yimaado ee iskuullada meelaha dadku isu sinemooyinka iyo meelaha dee dowladdu wada leedahay waxaa ma jira. Awdal marka waxaa jira dad la yidhaahdo garwadeenno oo loogu talagalay hadba meesha la doonayo in la dalooshado la xado la khiyaamo loo dirso oo ah wakiillo. Wakiilada hadda joogana labada nin oo ugu tunkaran waxaa weeyaan waa ninkii la yidhaahdo Salimaan Xaddi oo ah meyarka magaalada iyo ninka hadda shiilalay ninka kale odaga ahee isna meyar sheegtay brasab. Labadooduun baad aragtaa iyagoo is-eryanayo maalinna eraboorka dad ku haysa maalinna xabaalo qufanaya maalinna buuro daloolinaya. Marka waxani mashaariicdii baa la gashay in la waayay iyo adduunyadii iyo wixii lakhaadkii la cunayay iyo yigtii baa la waayay. Marka dan guud wax layeedo ma jirto. Aniga beertayna dan guud ma noqon karto. Buuraha awdal waa beero dad baa iska leh meer kastana waa dhaxal waa dhul ninkii lahaa uu nool yahay. Marka dan guud beertayna ma noqon karto. Dadka reer awdal marka waa dad yacni daranyadiinta ka badatay dhibaatadii ka badatay inta iyaga laisku dirayo dardaar loogu sheekeynayo habeeniyo daraar telefoon loo soo dirayo odayaasha salaadiinta ee loo samaystay ee marna Jabuuti taga ee marna Jigjiga taga ee marna Hargeysa taga ayaa ka dhex shaqeeya walaalahan 2-3 beelood ee gadoguursay 2-3 beelood waxaa ka dhex shaqeeya
siyaasiyiinta biyoodka ee maxsiguryada iyo salaadiinta ii halaysanen afkooga aanan marnaba lihayoon gacantooda aynu soo noqon jeebkooda uusan daacin ayaa ka dhex shaqaysanaya. Marka waa dad sida dhuuggii lagu dulnoolyahay parasite ahaan baa lagu dulnoolyahay. Marka way dhaga barjoogeen buurta la fananayo dad badan baan imika ogeyn, waayo way dhinteen, way baabaceen, indhihii baa dam yiray, dhegihii baa xidhmay, way basaaseen. Xaggaasaa lasula jiiray, xaggaasaa lasula jiiray. Ma Jabuuti waa iska dhiciyaan, ma Hargeysa iska dhiciyaan, xaggay iska dhicin. Inamadoodiina way dhex socdaan, way basaasayaan, way balaayo ku dhex wadaan, sun bay wadaan, waa la sumaynayaa dadkii habeen iyo dhalaan. Marka waxaan oo dhan waxayd ku tusinaysaa waxa weeye waa gabagabo, gabagabada ciyaarta ayaa lagu jiraa. Marka waa lugtaa lasku raafka lasku qaadanaya. Okay, waxaan ognahay weli waxaan ka hadlaynaa Somaliland airborkii gobolka Awdal maxaa ku dhacay xaguuf dambeeyey mise maba jira baarita soo qaadisba maleh kaasi soo qaadis maleh sheeke dheer weeyaan laakiin airbor ma jiro dekedna ma jirto labadaba mid labadaba lacaga ciiddaa ka badan oo run ahaan tijaariyadda qiimaha badan ee reer Awdal ay dhaqaalo badan ku bixiyeen qurqurjoog iyo qurbajoogba ayaa loo diyaariyey. Laakiin maxamedow soo hore kugu sheegay mashaariic waxaa jirta shiiqin la yidhaahdo gobolka Awdal inuu magaalo noqdo, inuu noqdo gobol aan dekad lahayn. Ku dhawaad 500 kilometer ayuu gobolka Awdal badda uu leeyahay, laga soo bilaabo Buulaxaar ilaa iyo xadka Jabuuti. Ninka lugaya jooga ee badda lugaha kula jira ayaa waxaa la leeyahay ka saar lugta biyaha, waa inaad berbera kala soo degto. Wax ka daa lugta ha gelinin berbero, alaabta aad berbera kala soo degto goormee ku imaado lugaya jooga oo dhulka aad ku nooshahay oo wadda lahayn oo yacni dhibaatada iyo rafaadka qaba. Ninka seenac joogana ha gelin baa la leeyahay lugta dhulka biyaha berbero waa inaad ka sugto bil bursugaa wixii berbera uga soo degaya haddiiba nolol ku soo gaaraan. Marka mashaariicdaasi socota ee shiiqinta lagala dagaalamo kaabaha dhaqaalaha, lagala dagaalamo horumarka, iyadoo loo soo marayo awr kidaalayaal gobolka u dhashay oo af yacni wax yaroosan dareerta ah la siiyo oo maalin qayilkaasi yacni dadkiisa ku bahdilaya ayaa horta meesha ka socda. Marka haddaad waraysato dadkii mashaariicda airborka waday way maroro dilaacayaan sida laxdi reer Burco laga sheegayay. Haddaad ma ku soo qaado dadkii waday dhismaha dekedda lagu haya warkeeda iska daa ugaaskeenni baan ogeyn, ugaas Cabdirashiid, ugaas Loodho, ugaas Jooji oo injineera ka keenay caalamka oo dekedda u waday, wixii boorama ka dhacay baanu ognahay, wixii Hargeysa laga soo diray baan la soconaa. Taariikhda waxa